baarlamaanka waddanka koonfurta suudaan ayaa waxay muddo korrin u sameeyeen madaxweynaha waddankaasi Salva Kiir iyadoo mucaaradkuna ay ka soo horjeesteen. baarlamaanka waddanka koonfurta suudaan ayaa 3 sano oo muddo korrin waxay u sameeyeen madaxweyne Salva Kiir, waxaana mucaaradku ay sheegeen inay arrintani caqabad ku tahay wadahadallada nabadeed ee socda. Afhayeen u hadlay mucaaradka ayaa sheegay in muddo korrintan ay caqabad ku tahay wadahadalladii nabadeed ee socday. madaxweyne ku xigeenkii hore ee dalka koonfurta suudaan ahna hoggaamiyaha mucaaradka Riyaaq Mashaar iyo madaxweynaha waddankaasi ayaa la filayay in xal nabadeed la dhex dhigo, inkastoo muddo kordhintani laga yaabo inay sii kordhiso khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka. beesha caalamka ayaa sheegtay in cadaadis la saari doono labada dhinac haddii xal waara ay ka gaari waayaan khilaafka siyaasadeed ee ka jira waddanka koonfurta suudaan.